بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كولانتي وعنو وناكسن دمان بادغي سياشا قيمي يوقايها مودان يهودا نغدغي سنيو هالكاني وعودك سوماري دا فينلان SSM او غورهانو كلادو غبارتين إن آنو إذن كسو قد بنو وركا كسابسان فيروسكا كورونا فينلان يا عالم كإنتي سكالي وحادنا نغدغي ستان مال مها سنين تا أربعة دا إيو ماني كجمعها. Anku horre inno dalkan Finland hay'ad caafimaadka iyo nolol wanaaga dalkan Finland THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona dad tiradoodu ay gaarayso 704 qof oo horle dalkan Finland. Maalmahan oo dhan ayaa tiradu ay 700 kor u dhaafaysay, taasoo tirada guud ee dadka laga helay Finland haatan ka dhigtay 60904 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyay tirada gaaraysa 8251 qof ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona. Isku darka guud ilaa iyo 82 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki oo Uusimaa oo caasimadda iyo hareeraheeda oo laga helay 395 qof, gobolka Varsina Suomi oo laga helay 103 qof, gobolka Bayatahame oo 52 iyo gobolka Faso oo laga helay 20 qof. Tirada dadka laga kala helay magaalooyinka ayaa sida tan soo socota ah: Helsinki 209, Vantaa 82 qof, Espoo Kobia 40, Turku 56, Tampere 30, Järvenpää 8, Kärpä 8, Nurmijärvi 8 qof, Kirkkonummi 5 qof, magaalada Tuusula 4 qof, Hufinka 3 qof, magaalooyinka Porvoo iyo Sibuu 5 qof ayaa laga helay, Lohja iyo Vihtinä waxaa laga helay 6 qof, Kauniainen 2 qof, magaalada Karkila 1 qof, Inkoo 1 qof, magaalada Saalo 6 qof, Kaarina 3 qof, Raisio 5 qof, Baimio 1 qof, Uusi Kaupunki 4 qof, magaalada Naantali 2 qof, Loima 1 qof, Munamäki 2 qof, Kimionsaari 4 qof, magaalada Rusko iyo Buotuwa 2 qof ayaa laga helay, magaalada Aura 1 qof, Oripa 3 qof, Bunkalaidun 2 qof, Ulojärvi 5 qof, Valkeakoski 2, Kangasala 2, Oriviesi 2, Balkane 2, magaalada Oulu 6 qof, magaalada Raahe 1 qof, Buhayoki waxaa laga helay 1 qof, Faaso 10 qof ayaa laga helay, Naarbiyo 4 qof, Mustasaari 2 qof, Biertasaari 3 qof, magaalada Maalahti 1 qof, Jyväskylä 4 qof, Lauka 2 qof, Äänekoski 2 qof, magaalada Muurame 1 qof, Bihtipuras 5 qof, Lahti 15 qof, magaalada Hollola 2 qof, Oori Mattila 2 qof, magaalada Heinola 2 qof, Bukkila waxaa laga helay 1 qof, Asikkala waxaa laga helay 3 qof, magaalada Rooma 11 qof, magaalada Borina 5 qof. Sidoo kale Eurajoki 1 qof, Riihimäki 7 qof, Hamanliina 1 qof, Janakkala 2 qof, Hausjärvi 1 qof, Forssa 1 qof, Jokioinen 1 qof, Kuopio 2 qof, Rautalampi 7 qof, Kuovola 1 qof, Kotka 1 qof, Mikkeli 3 qof, Lemlaanna 1 qof, Seinäjoki waxaa laga helay 7, Kauhajoki 1 qof, Kauhava 1 qof, Ilmajoki 1 qof, Kontiolahti 2 qof, Rovaniemi 3 qof, Kollari 1 qof, Kittilä 6 qof, Lappeenranta 7 qof, Barikkala 1 qof, Marianhamina 9 qof, Jomala 5 qof, magaalada Sotkamona 3 qof. Hanuunka viruska awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 239 qof, qaybta gargaarka degdega waxaa ku jira 83 qof. Sida ay hay'adda caafimaadka nolol wanaagga maanta ay sheegtana, tirada dhimashada ayaa gaartay 767 qof kadib markii hay'adda THL ay sheegtay in maanta 3 xaaladood oo dhimasho cusub ay dhaceen. Maalmahan ayaa markay ugu yartahay 3 qof ay maalin walba dhimanaysay. Waxaa kaloo hay'adda THL ay shaaca ka qaaday in viruska nooca cusub ee corona ee laga helay dalkan Finland haatan tiradiisu ay gaarayso 1295. 1223 kamid ah waa nooca Ingiriiska, waana viruska haatan ugu faafista badan waxa la helayo ama dadka laga helayo xanuunka. 27 kamid ah waa nooca Koonfur Afrika, Brazilna wali hal xabo ayaa uu taagan yahay. Dowladdu waxay soo bandhigtay Khamiistii 25-kii bishii 2-aad hawl cusub oo looga hortagayo koronaha, kuwaasoo loogu talagalay gobollada ku jira xaaladaha faafista iyo kuwa karar qaadashada ee viruska. 8-da bisha Maarso isniinta soo socota waxaa dhaqan geli doona hawl cusub, iyadoo ardayda dugsiyada dhexe, kuwa sare iyo kuwa macaahidda ay geli doonaan 3 toddobaad oo waxbarashada dhinaca internetka ah. Sidoo kale maqaaxiyaha ayaa la xiri doonaa qaar ka mid ah gobollada dalka laga bilaabo 8-da bisha 3-aad, sida baarlamaanku arrinkaasi ku ansixiyey.
waxa kaloo dowladda ay waddaa qorshe dalka loogu sameynayo 3 toddobaad oo jid xir ah. Maamulada gobolada iyo degmooyinku waxay awood u leeyihiin in ay xiraan goobaha gaarka ee hiwaayadaha iyo goobaha macaamiisha ama waxa ay xadayn karaan cadadka macaamiisha muddo 2 toddobaada. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay maanta soo gudbisay in ay sameynayso howlo hor leh oo looga hortagayo faafista viruska corona iyadoo kuwii horena la sii adkaynayo, waxaana dowladdu ay soo bandhigtay isticmaalka qodobo khuseeya xukunka degdega ah. Qodobadaas ay dowladdu ku diyaarinayso xukunka degdega ah waxay kala yihiin 4 qodob. Qodobka koowaad waxa uu magaalooyinka iyo degmooyinka dalka u ogolaanayaa suurtagalnimada ah in wixii ballamo ama qalliin daryeel ah oo aan degdeg ahayn ee hore sharciga dalka loogu qeexay ay baajin karaan ama dibdhigi karaan. Ujeeddada qodobkaas laga leeyahayna waxa ay tahay sidii loo sugi lahaa in awoodda caafimaadka ay noqoto mid ku filan haddii tirada bukaanada corona ee isbitaalada ku jira ay sii kordhaan. Qodobka labaad oo dowladdu ay wax ka beddelayso xukunka degdega ana ay u adeegsanayso waxa uu ogolaanayaa wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada suurtagalnimada ah inay amri karaan in waaxaha daryeelka guud iyo kuwa gaarka ah ay wax ka beddelaan howlahooda waxqabadka daryeelka haddii xaaladda cudurka safmarka ah ay wax ka qabashada arrinkaas u baahato. Qodobka saddexaad ee aan caadiga ahayn waxa uu kordhinayaa awoodaha ra-iisul wasaaraha. Haddii mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha kale ee shaqada haya ay ku kala aragti duwanaadaan awoodahooda waxqabad sidii dhowaanba dhacaysay, waxaa markaa arrinka go-aan ka gaaraya golaha wasiirada kadib marka uu ra-iisul wasaaruhu u soo gudbiyo. Qodobka afraad ee caadiga ahayn waxa uu xoogga saari doonaa in golaha wasiiradu ay la wareegaan hoggaanka gudbinta wararka dowladda. Ujeeddaduna waxay tahay in la sameeyo war isgaarsiin isu dheelitiran, dowladduna iyada ayaa si toosa ula wareegaysa arrimaha warbaahinta. Ugu dambeynta, qodobada xukunka degdega waxaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka, waxaana ay dhaqan geli doonaan 15-ka bisha Maarso iyagoo socon doona ilaa iyo 30-ka bisha Abriil. arrinka ku saabsan dhinaca bandowga socodka ama dhaqdhaqaaqa xadidaadiisa ayaa markii la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalkan Finland Sanna Marin waxa ay sheegtay in arrinkaasi ka hadalkiisa miiska uu saaran yahay islamarkaana waxa la iska tusay, laakiinse weli haatan aysan ahayn waqtigii la qaadan lahaa haddii loo baahdase uu diyaar yahay. Wararka ka imanaya isbitaalka jaamacadda ee magaalada Helsinki oo gobolkan Uusimaa ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay tirada dadka u baahan xarunta ama qeybta caafimaadka degdega ah ee dadka xaaladoodu ay halista tahay ee aad u soo badanaysay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadka la ildarnaa xanuunka corona ee la keenay qeybta gargaarka degdega ah ama dadka xaaladoodu ay degdega tahay 3 meelood oo meel ay ahaayeen dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo da-doodu ay ka hoosayso 40 sano jir. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyarada da-doodu ay ka yar tahay 30 sano oo weliba wax xanuun hore u qabin ay iyaguna daryeelka qeybta gargaarka degdega ay ku jireen. Sida ay sheegtay dhakhtarka sare ee ka tirsan waaxdaasi Minna Talgren, dadkaasi intooda badan xanuunka ay la soo dhaceen waa ka nooca cusub ee viruska Ingiriiska, kaasi oo haatan si aad ugu faafaya magaalada Helsinki iyo agagaarkeeda. Sida dhakhtaraddu ay sheegtay, 3 meelood oo 2 dadka ku jira qeybta gargaarka degdega ee xaaladoodu halista tahay waa rag, iyadoo weli aana caddayn sababta ay raggu ugu badan yihiin. Magaalada Helsinki, qeybta qaabilsan adeegyada arrimaha deegaanka ayaa toddobaadka soo socda waxa ay bilaabi doonaan kormeeridda ku saabsan nidaamka nadaafadda caafimaadka iyo kala fogaanshaha dhammaanba goobaha ganacsiga, dukaamada iyo goobaha isboortiga. Arrinkaasi kormeeridda ah ayaa la xidhiira isbeddelkii lagu sameeyey sharciga cudurrada faafa. Sidoo kale mustaqbalka waxaa kormeeriddaasi lagu samayn doonaa dhammaanba goobaha albaabadu u furan yihiin ee dadku ay isugu yimaadaan ama macaamiishu ay timaado, si markaasi looga hortago faafista viruska corona, iyadoo la eegi doono in goobahaasi ay soo buuxiyeen shuruudihii laga rabay in ay la yimaadaan ee looga hortagaya viruska corona. arrinka ku saabsan maqaaxiyaha waxaa iyagana kormeer ku samayn doonaa howlwadeenna ka socda maamul goboleedyada.
gobolka farsina suu oomiya xaruntusa ay tahay magaalada turku ayaa isaguna xaaladiisa laga soo dayrinaya kadib markii faafista fayruska corona ee gobolkaasi ay cirka isku shareertay waxaana sidoo kale fayruska haatan la helaya u badan midka nooca ingiriiska ee faafistiisu ay aadka khatarta u tahay dhakhtarka sare ee ka tirsan hay-adda THL Tanneli Boomalainen ayaa waxa uu shir jaraa'id shalay ka sheegay in nooca cusub ee fayruska corona uu yahay midka haatan ugu badan marka la eego faafista ka jirta gobolkaasi Varsina Suomi waxaana sidoo kale uu dhakhtarku sheegay in gobolka Helsinki uu simaayay caasimadda hareeraheeda uu noocaasi aad u qabsaday nooca Brazil ayaa dhakhaatiirtu ay tilmaameen in ilaa iyo iminka hal qof laga helay dalkan Finland kaasi oo safar ku tagay dhinacaasi dowladda Finland waxa ay sheegtay in talaalka ilaa iyo iminka ay qaateen dad tiradooda lagu qiyaasay 448,680 qof iyadoo magaalada Helsinki ay sheegtay in dadka da'doodu 85 sano ay ka weyn tahay intoodii badnayd talaalka la siiyey talaalkaasina waxa uu ku socon doonaa qaabka ay dowladdu u dejisay oo ah dhinaca ku salaysan da'da iyo dhinaca ku salaysan dadka u nugul halista cudurrada shaqaalaha caafimaadka kadibna waxa loo gudbi doonaa kan dadka caadiga waxaana dowladdu hadda ay bilowday ololo cusub oo dadka lagu dhiirigelinayo in ay talaalka qaataan iyadoo dhakhaatiirtu ay ka warbixinayso faa'iidooyinka talaalka waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo su'aalo badan oo dadku isweydiinayeen oo ay halkaasi kaga jawaabayaan sida su'aasha sidee bay ku dhacday in si degdeg ah ama si dhaqso ah loo sameeyo talaalka iyadoo aan ognahay in talaaladu ay muddo qaadan jireen waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen sababaha keenay in talaalka haatan dhaqso loo soo saaro inay tahay iyadoo hore loogu diyaarsanaa noocan fayruska corona kadib markii noocyo lamida ay hore u soo mareen sidoo kalena waxa qayb ka qaadatay ayay dhakhaatiirtu yiraahdeen tiknoolojiyada cusub oo wax badan oo waagii hore adkaa sahashay isla markaana haatan keentay in dhaqso loo soo saaro talaaladaasi arrimahaasi ku saabsan warbixinaha talaalada oo qoraal iyo video inta ahba dhowaan ayay soo saari doontaa hay-adda THL dhinaca wararka adduunka markii aynu egnana dalka Czech ayaa xaaladiisa aad looga soo deeriyay waxaana haatan dalkaasi ka bilowday mawjadii saddexaad ee faafista fayruska corona waxaana ay kaliftay in dowladda Czech haatan ay caawimaad weydiisato dalalka ay deriska yihiin waxaana caawimaaddaasi ay u dirsatay dalalka Jarmalka dalka Austria iyo dalka Poland iyagoo ka codsaday in ay ka qaadaan dadka bukaanka ee la ildaran xanuunka fayruska corona ee isbitaalada dalka Czech ay ka buuxsameen waxaana lagu soo warramayaa in isbitaalo badan oo ku yaala dalkaasi Czech haatan ay ka buuxaan dadka qaba fayruska corona ee bukaanka islamarkaana tiradu maalinba maalinka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereyso subaxnimadii saaka wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadka daryeelka isbitaalka la jooga xanuunka fayruska corona awgiis dalkaasi Czech ay tiradoodu gaaraysay 8,503 qof kuwaasi oo 7,503 ka mid ah ay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah waxaana haatan aad u soo yaraanaysa awooddii qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalada dalkaasi Czech dalka Sweden-na wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dhimasho 26 qof oo hor leh ay u dhinteen fayruska corona dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyo taas oo tirada guud ee dhimashada ee dadka u dhintay xanuunka fayruska corona tan iyo markii cudurka safmarka uu ka bilowday Sweden ka dhigaysa 13,003 qof tirada dadka cusub ee laga helay fayruska corona ayaa waxa ay lagu tilmaamay inay ahayd 4,830 waxaana ay taasi ka dhigaysaa tirada guud ee dadka laga helay xanuunka ee dalkaasi Sweden 605,000 qaybta gargaarka degdega waxaa haatan ku jira 228 bukaan oo la ildaran xanuunka fayruska corona waxaa dalkaasi Sweden ilaa iyo imaanka talaalka qaybtiisa koowaad qaatay dad tiradooda lagu qiyaasay 600,000 qof dhinaca qaaradda Yurub guud ahaan markaan eegno tirada guud ee dadka xanuunka uu ku dhacay ayaa sii cagaagaynaysa 38,462,510 qof dhimashadana qaaradda Yurub marka la isku daro waxa ay noqonaysaa 806,807 qof adduunka marka aynu eegno waxaa ilaa iyo iminka dadka laga helay fayruska corona ay tiradoodu gaaraysaa 416,326,408 qof sidoo kale tirada dhimashada ee adduunweynaha ayaa haatan waxa ay maraysaa
laba milyan shan boqol iyo siddeetan iyo saddex kun shan boqol iyo siddeetan iyo siddeed. Qaaradda Afrika marka aynu eegno ayaa tirada guud ee dadka laga helay xanuunka Afrika marka la isku daro waxa ay cagaagaynaysaa tiraha afar milyan ku dhow, waxaa dhimashadu ay maraysaa boqol iyo shan kun iyo boqol iyo sagaashan qof. Dalka ugu daran qaaradda Afrika ee hoggaanka u hayana waa dalka Koonfur Afrika. Soomaaliya afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay weli wax warar ah oo ka soo baxay dhinaca dadka laga helay fayruska korona iyo dadka u dhintay intaba ma jirto, iyadoo markaasi laga yaabaa dowladdu inay caawa gelinka dambe soo saarto arrimaha la xiriira kiisaska cusub ee laga helay dalka Soomaaliya. Laakiin sida boga World Ometers ku qoran, tirada guud waxay Soomaaliya haatan maraysaa 7,800, iyadoo dhimashaduna ay marayso 2,407, inkastoo la aaminsan yahay in tiradu intaasi ay ka badan tahay ee dadku aanay isa soo diiwaangelin ama aanay baarin, taasoo caddaynaysa dhimashada oo aad u badan haatan dalka Soomaaliya. Gudahan marka caalamka la eego, ilaa iyo 21 dal ayaa tirada 1 milyan kor u dhaafay, waxaana ugu horeeya dalka Maraykanka oo haatan maraya 92,536,086 qof. 24-kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanka waxaa laga helay 68,312 qof, waxaana u dhintay 1,993 qof. Tirada guud ee dhimashada waxay maraysaa 533,636. Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, 11 milyan ayaa kor u dhaaftay. Braziil ayaa xaaladeedu aad u liidataa maalmahan, iyadoo Braziil haatan 10,796,506 qof laga helay. Hase yeeshee, tirada dadka laga helaya 24-ka saac ee kasta ayaa aad u badan. Tusaale ahaan, 24-ki saac ee lasoo dhaafay 47,258 qof ayaa laga helay, dhimashaduna waxay ahayd 1,786. Tirada guud ee dhimashada ayaa Braziil waxa ay maraysaa 216,188. Dalalka kale ee dadka laga helay xanuunka 24-kii saac la soo dhaafay aadka u badnaa waxaa ka mid ah Faransiiska oo kaalinta lixaad adduunka kaga jira 4 milyan haatan ku dhow. Waxaa 24-kii saac la soo dhaafay Faransiiska laga helay 52,279 qof, dhimashada 293 ayay ahayd. Talyaaniga oo 2 milyan iyo bar ku dhadhow ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay 22,865 qof, dhimashaduna waxay ahayd 379. Dalka Ingiriiska oo caalamka kaalinta shanaad ku jira ayaa haatan tirada faafista ee dhimashaduba ay si aada hoos ugu soo dhacday, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya laga helay 6,573 qof, iyadoo Ingiriiska dhimashadu ay ahayd 242. Wadamada kale ee tiradu ay kor u kacday waxaa ka mid ah Jarmalka, 11,417 qof ayaa laga helay, 296 waa ay u dhinteen. Tirada guud ee dadka laga helay Jarmalka waa 2,486,306 qof, waxaana dhimashada ay maraysaa Jarmalka 72,007 qof. Sidoo kale dalka Poland oo kaalinta 14-aad ku jira ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay tiro 15,000 kor u dhaafaysa laga helay, dhimashaduna waxay ahayd 289. Waxaa sidoo kale dalka Ukraine laga helay 10,000 tiro kor u dhaafaysa, 194 waa ay u dhinteen. Dalka Czech oo xaaladiisa aad looga deeriyey, 24-kii saac ee lasoo dhaafay 15,223 qof ayaa laga helay, 173 waa ay u dhinteen. Tirada guud ee dalka Czech ayaa maraysa 1,284,488 qof. Dalka Holland oo kaalinta 21-aad ku jira uguna dambeeya dalalka 1 milyan kor u dhaafay ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay Holland waxaa laga helay 4,443,303 waa ay u dhimatay. Tirada guud ee dadka laga helay fayruska korona ee Holland ayaa maraysa 1,105,544, tirada guud ee dhimashadana 15,703. Koonfur Afrika oo ah qaaradda Afrika dalka ugu horeeya uguna liita ayaa waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay tiro gaaraysa 1,404, tiradaasoo aad hoos ugu soo dhacday marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Koonfur Afrika tirada guud ee dadka laga helay xanuunka haatan ay maraysaa 1 milyan iyo bar, dhimashaduna waa 10,462, iyadoo 96 qof ay dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dalka labaad ee qaaradda Morocco ugu liita waa dalka Morocco oo 4,85,407 laga helay. Tunisia ayaa ku xigta
2,500 bay kor u dhaaftay. Masar ayaa ku xigta 184,000 ayay kor u dhaaftay. Ethiopia ayaa ku xigta kaalinta shanaad 462,000 kor u dhaaftay. Nigeria ayaa ku xigta 157,000 kor u dhaafaysa iyadana. Libya ayaa ku xigta 136,000. Algeria ayaa kaalinta 8aad ah 113,000 kor u dhaaftay. Kenya ayaa kaalinta 9aad ah 107,000 kor u dhaaftay. Kaalinta 10aadna waxaa ku jirta Ghana oo iyadu 85,000 kor u dhaaftay. Gudahan qaaradda Afrika waxaa inta badan lagu loo tiriyaa in dhinacyada baaritaanku ay yihiin kuwa markaasi sidii loogu talagalay aan u dhicin iyadoo duruufo badan ay iska jiraan. Soomaaliya qaaradda Afrika waxa ay kaga jirtaa kaalinta 38aad. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen codka Soomaalida Finland SSM maanta intaa ayaan ku soo koobaynaa. Inta aanan ka bixin barnaamijka dhegeystayaal, waxa aanu idin xusuusinaynaa in haatan nidaamyadii viruska corona laga bilaabo isniinta wax badan iska bedeli doonaan. Sidaa darteed, waxaa loo baahan yahay qof kasta in uu ku dadaalo dhankiisa in uu ka hortago viruska corona. Sida ra'iisul wasaaraha dalkuba maanta ay sheegtay, sharciyadan cusub ee la soo saaray keligood waxba ma tarayaan haddii dadku aanay dhaqan wanaagsan la imaan. In lagu dadaalo nadaafaddii caafimaadka, in lagu dadaalo kala fogaanshaha, in isu imaatinka la yareeyo oo dadku aanay isu imaanin khaasatan saddexdan wiig oo soo socota inta xaaladdu ay dhan u dhacayso. Qofkii xanuunka dareema wax yarba ha ahaatee in uu baaritaan aado. Baaritaanka marka uu ku maqan yahayna inaadan dadka dhex wareegin. Dad badan oo waxaa jira iyagu markii baaritaanka uu maqan yahay inta jawaabta laga soo siinayo iska socda oo magaaladu iska tamashilay, ama qofku uu ku leeyahay xanuun iguma hayo ama wax astaana manihi, arrimahaas oo dhan lama ogolo. Marba haddii baaritaan aado amaba aad dareento wax yar oo xanuun ah, hindhisaba ha noqote, dhuunta ku xanuunaysa ha noqote, gurigaaga isku xir, baaritaankan hore ka aad, ilaa war cad lagu siiyana dadka ha dhex gelin. Qof walba ha ku dadaalo siduu dhankiisa arrimaha uu uga qayb qaadan lahaa, maxaa yeelay xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waxaana bilaaban doona haatan in sharciyo la isku tiigsado. Sidaad ogtihiin, baaritaanaha bilaaban doona dadka maqaaxiyaha leh. Sidaas oo kale, waxaa lagu baahan yahay in ay u diyaar garoobaan arrimahaasi oo dhan. Baaritaano xoog la bilaaban doona. Waxaa la eegi doonaa sida dadku ay meesha u joogaan, qaabka ay u diyaarsan tahay, qorshaha uu u dejiyay qofka meesha iskale, arrimahaasi waxaasi oo dhan. Haddii markaa uu qofka jabiyana, shuruuca ayaa ka ratibmi doona oo ganaaxyo iyo xabsi wixii lamid ah. Sidaa darteed, qof walba ha dadaalo dhankiisa. Naftaada daryeel, tan dadkaaga daryeel, tan ehelkaaga daryeel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.